munaasabadan oo ahayd mahadnaq iyo sagootin loo sameynayay guddigii ka shaqeeyey qabqaabada toddobaadka xoriyadda ayaa lagu qabtay degmada howlwadaag ee gobolka banaadir waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee maamulka degmada oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada ku-xogeynadiisa taliyaasha naba sugidda booliska iyo taliyaha saldhigga degmada howlwadaag oo qeyb ka ahaayeen sugidda amniga degmada iyo dhammaan shacab ka kala socday waaxyaha kala duwan ee degmada howlwadaag intaay socotay munaasabadda ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay cayaaro kala duwan oo lagu sagootinayay guddiga qabanqaabada toddobaadka xoriyadda guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada howlwadaag maryan cabdulaahi lowle ayaa ugu horreen ka hadashay munaasabadda abaalmarino usoo diyaariyey boqolkiibo boqol ayaan umahad celina tiimkii la shaqeeyana waan u mahad celinaa boqolkiiba boqol inshaa allah waxawaaye maanta waa maalin farxadeed

waa mahadsan yihiin waxaan soo marnay hal bil oo runtii aada dhafar ahayd ilaahaybaa subxana watacaala ku mahadsan inay si namada ay noogu soo dhamaato guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo dhammaan qof kasta oo ree howlwadaagah intii ay ka qaateen iyo dadaalkii ay ka galeen iyo dhafarkii adkaysigiina waa ku mahadsan yihiin ugu dambeyn ayaa guddoomiyaha degmada howlwadaag bashiir cabdi maxamed oo shahaadooyin guddoonsiyey dadkii ka qayb qaatay arrimaha xoriyadda iyo ciidamadii ka qayb qaatay ilaalinta amniga ayaa ugu mahad celishay dhammaan shaqooyinkii ay qabteen markaa taliyaasha amniga aad iyo aadaan rabaa in anugu mahad celiyo laakiin waxaan rabnaa halkaas in hore looga sii wado oo la sii ballaariyo oo habeenya maalin loo taagnaado bulshada bidqabkeeda reer howlwadaag reerlwadaagna waxaan ka rabnaa inay iyaguna ay u taagnaadaan warbixinta iyo riboodka inay soo siiyaan hayadaha amniga oy la soo wadaagaan maadaama aan ognahay cid walbaba inay ku jirto xaafad cid kastooo wax dhibaato geysane gurigi kasoo kace ama gurigi jiiftaa ama gurigi ku noosha marka waxaan rabnaa hay-adaha abniga haddii lala soo wadaago wax badanaan noo qabsoomaha insha allahu tacaala waxaan rabnaa barnaamijkan waxuu ahaay mahadcelin inaan kasii gudubno ma rabno guddigii soo shaqeeya aad iyo aadaan rabnaa in aan ugu mahad celino inta ka soo qayb gashan aad iyo aadan rabnaa inan ugu mahad celinno waxaan rabnaa wacyigelintii iyo nadaafadii iyo howlihii dhammaay oo reer howlwadaag aad iyo aadan ugu faraxsanahay ahmin xaaji xuseen maxamed raadiyo telefishinka qaranka soomaaliya degmada howlwadaag ee gobolka banaadir